السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالكسو دوادا برنامج كارو اينو كو ايه دونو
deeqdii ay soo gaarsiiyeen ururka midnimo ee walaalaha qurba joogta ee ku dhaqan Australia, Ingiriiska, Canada, taasi oo loo sameeyay aqaldhis ama guriyeyn dadkii ay duufaantu ku dhufatay ee ku dhaqnaa tuulada Hadayta oo hoos timaada gobolka Awdal, taasi oo saameyn ballaaran u geysatay guryihii hoyga u ahaa dugsiyadii waxbarashada, xoolihii ay dhaqanayeen iyo dhirtiiba. Sidoo kalena waxaynu ku eegi doonaa xaaladda ay ku sugan yihiin hadda dadka ku dhaqan tuulada Hadayta iyo inta ku xeeran. Deeqdani oo ay soo gaarsiiyeen guddida gargaar iyo gurmad oo ay hormuud ka tahay ururka Rama, deeqdan oo ka koobnayd 14 guri iyo xarun loogu talagalay caafimaadka, 4 suuli iyo 2 taangi, waxaana ka soo qayb galay wasiirka cadaaladda Soomaaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye, wasiirkii hore ee ciyaaraha Maxamed Ibraahim Madar, iyo xildhibaan Axmed Daahir Maxamuud xildhibaan Jirde, iyadoo oo ay deeqdaasi gacanta ku hayeen Cabdiraxmaan Rijaal iyo Maxamed Suldaan. Ugu horreyna aynu wada daawano sida loo guddoonsiiyey deeqdaasi. Annagoo ah guddida gargaar iyo gurmad ay ururka Ramadna ay ka tahay hormuud ay ka tahay, waxaan deeq ka sidnaa ururka midnimo ee ku yaala Ingiriisiga iyo walaalaha qurba joogta ee Australia iyo Canada iyo Oroba. Deeqdaasi waxay tahay markay walaalihii Hadayte ay dhibaatadu ku dhacday ee horena aan u soo booqanay, mar labaad wixii na soo gaadhay ee walaalaha naga soo gaadhay inaan Hadayte keenno oon ka samayno aqaldhis amba guriyeyn kuwa maanta aan hoos joogno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay kolle intaa uun arrintu maaha, deeqdaasi waxay gaadhaysaa waa 14 aqal iyo afar kaniif iyo hal dhakhtar. Intaa baan sidnaa aqal kasta iyo miskiid musalla la yidhaahdo ama musalla wax weeye waa mawlac lagu tukado. Intaa baan deeqdaa baan sidnaa walaalaha aan ka sidnaa inaa lanaga guddoomo oo dowladda Somaliland wasiirka maanta nala jooga cadaaladda in naga guddoomaan xildhibaanada, aabayaasha, shacabka reer Hadayte inay naga guddoomaan baan yaan jecel lahay. Deeqdaasi aqal kaste deeqdiisu waxaa lagu qadaray amba ay tahay $625 weeyaan aqalkii intaabay tahay. Waa jingada kolley iyo qoryihiisa iyo soo raridii iyo dhisidii intaabaa ku baxday. Wax kale oo ka waaweyna kolley waa la qaban karaa. Waxaan sidnaa maxay ahayd nicmadaabaan sidnaa inaa naga guddoontii maan jecel lahay. Waana mahadsantihin sidaa noo soo dhaweyseen. Insha allahu tacaala baaq labaadna waxaan u jeedinaynaa intana na maqlaysa ururaca dowladeed maxaahay qurba joogta ah inay in ka badan ay deeqdaas soo keenaan oo ay walaalaha soo gaarsiiyaan aqalladii ka baabi'een ee bacadka fadhiya insha allahu tacaala. Kii waalidiinteennana la dhaafo kuwa wax soo bixiyey walaaladooda ugu deeqayna waxaan leenahay halkaad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idin geliyo. Kuwa kale jeebabka ku hayana waxaan leenahay walaaladiin jeebka ay ku haynina sidee kuwaasiba ugu soo deeqeen iyadukuna ugu soo deeqa ummadda Islaamka iyo hay-adaha iyo dowladda. Intana waxaan tusaynaa sawirkii hore ee Hadayta waad arkayseen, meeshii ay ahayd iskuulku siduu ahaa, siduu u baaba'ay, siday caruurtaasi iyo haweenkaasi bacadka u jiifaan. Halkaa aan joogno waxaa naloo sheegay gabadh inay isku go'day iyadii iyo ilmihiiba habeen hore la aasay, ka horna habeenkii horeen joognay ilmo yar oo saqiira yaan halkan lagu aasay. Taasina waa dhibaato jirta. Waxaan leenahay hay-adaha waxbixiya deeqbixiyaasha ah iyo dowladaha Islaamkaba waxaan leenahay dhakhtar gargaar horta waa loo baahan yahay oo haweenka iyo caruurta ah, hadday xukuumadda tahay iyo hadday hay-adaha tahayba. Walaalaha iyaga isxilqaamay ee inta ay taalkoogu noqdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ka guddoomaynaa. Waxaan leenahay jasaakallah, jeebkii aad wax ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idinku celiyo. Kuwa kale ee qurba jooga ah ee walaalahooda ee arkaya dadka dayacana waxaan leenahay 14 haddii loo dhisay bal nin iyo laba haddaad isku geysaan, dee boqolka qoys ama dhowrka boqol ee qoys ee cidada maanta fadhiya
ويسترانا يان وحن لنا هاي كوا بعينا ونوم هذنا غينا كوا كلنا وحبان كسو غينا حدا حكومة دت هاي يد اللفت جدا من روح لنا هاي دت كوا كوا بعد كجيفة هؤين كوا دار كيسان سكول كوجي ودار كيسان يسودوها بري كمالين عروت هذي ده سكول بيو باهين جل لو وابحت عملها سكول بيو باهين دكتور بيو باهين بيو باهين أو هالكاي مك بويد بالله بيلود هي أدا ولي بس سيف جل درن يا الله بيلود كونترات كوسي سيف عليه ده الله ده بيلود مر خير دماغه يدك بعد كي ويفديان وانتي بنان كي تعلق دتك وبنان كي تشيفان جد ملها ودار كيسان جد هرسدان ملها هالكي عن مقرر سالك يمينه دي waxa weeyaan badda ya qaaday oo aan wad kulay sawirka wad ka arki doontaan siday tahay iyo iyo muqaalkeedu bas inuu yahay meel lagu noqonayo oo ku noqoshale ma aha wax loo baahan yahay halkan in la dejiyo dadka la deegaameeyo oo hooy iyo hubo loo sameeyo dawladda iyo hay'adaha waxaan ugu baaqaynaa inay sidii ugu dhaqsaha badan leh ee wax ay la hooy iyo ugu sameyn lahaayeen dadka gargaar ee inay la soo gaaraan ee kuwa dibadaha jooga walaale heena intan soo bixiyeena iyo kuwa kale ee la joogaba waxaan leenahay iyagana waa la idinka sugayaa intan iyo in ka badanba raadiyay taa waxaan ku soo salaamana salaanta salaamka salaam aleekum wa rahmatullaahi wa barakaatuh jeedadan maanta u socono waxa weeyaan inaan ka qayb qaadano gargaarka ay fidiyeen walaaleheen ka soo jeeda seelac iyo lugaya ee la yiraahdo midnimo oo ku kala nool dacfiyada adduunka oo ay ka mid yihiin UK Sweden iyo Australia say sheegan in waxaan uga mahadcelinaynaa wax qabadka muuqda ay u qabteen umadoodii raahadeeyte ee dhibaatooyinka soo gaadhay duufaantii ee Ilaahay sababay waxaan leenahay wad ku mahadsantiin dhibaatadan waa mid Ilaahay sababay waana Ilaahay baan uga mahadcelinaa alxamdulillaah ka dowlad ahaan ee horena waxaan u qabannay ee imikana waxaan rajaynaynaa saddexda shay ugu waaweyn ee caafimaadka oo MCH-ki la helo yin biyihii la helo iyo waxbarashadii sida ugu dhaqsaha badan inta baan ku dadaalaynaa inta kale waxa weeyaan kaalkaabkaana waan wayadana waan qabanaynaa insha Allah dadka ka soo jeeda deegaan ahaan dhulkan waxaan rajaynaynaa iyo cid kasto islaamana waxay ku darsan kareysaa inay ku darsadaan qolaha ka socotay dawladda ka socotay qolaha ayda ka socotay tobanay joogan wixii la loo keenay la warhayna horta wax weyn baa soo farabadnayd maana qoraal laba soo wada koobi karo waxaan hayna waa gudoomaynaa waxa ay wax ka sii badan hadii Ilaahay raxmaan ah ka helo iyagana maaraysay dawladda dawladda Islaamka oo aanu qirsaneyna de waxa weeyaan anaga maaraysay kulba wixii la soo gaara un baan maaraysay deena gudoona la daa waxa way dhibaatooyin kula soo kala badan waxa lagu sii dareen waxa biyaha iyo dhatarka dadka dhintay la sheegay dhig la'aanta iyo maaraysay dawladda gariirka uu dhintay maaraysay xagaa ugu yahay ka taraado wax jira weeyaan haddii maati tahay hadii kala maratay iyagu jicsan weyn dadka midna weesheen wax lagu dhara karo ma hadal waa sidaa laga dhigay dewaan degan la dhalo kala kor ugu weyn majlis maanta waa la dhigay ka dhigtay de waxa weeye anagu horta baan u mahadnaqayna cidii wax loo keentay maanta ilaahay maadi weeyaan waxaan lagu sidan maanta waa biyaha biyo qaraar qaraar baan meesha ugu dhimanay in yar yar dhigay badbaad ka jira maar dadku shuban bay ku keenan de hadii ilaahay yiraahdo waxaan baaq u dirsanayna dadkaas anagu waxaan hayna gudoomayna way ku maasay yihiin dadkii loo soo diray waxaan haddana baqal u soo jeedaa walaalahayaha intaa keenay intaa ayay ka roon haddii ilaahay yiraahdo ilaahay lagu soo dhiibo inay wax ay wax ka sii badan lala soo gaaraan waxaan baaq u diraynaa walaalahayaha islaamka meel kastay joogaanba horta gargaar biyo iyaa noogu daran oo ma arkaysaa aan laga noolaan maalinna in lala soo gaaro biyo iyo hooyaa la harsanayo un baa horta noogu adag iyo dhaqtarka ma aragtay ubadka iyo dumarka waxa kale oo leeyahay walaalahayaha deeqda noo soo diray imika aan hoos joogno aqalada iyo taangiyada biyaha lagu shubanayo walaalahayaana waan u mahadnaqaynaa boqolkiiba boqol baan u mahadnaqaynaa wayna ku mahadsan yihiin waxa halkay ka soo saareen wax khayr qaba allah u geliyo inay soo biiriyaan oo waxa ay wax ka badanna waa looga fadhiyaa wixii islaama iyo wixii la danaynaya iyo dawladda aan joogno iyo tu kale naga dheerba wixii gargaara waa ka sugaynaa walaalaha iyo hay'adaha deeqda bixiyaba
sidoo kale waxa ay si wada jir ah u soo indheendheeyeen meelihii ay duufaantu saameynta ballaaran u geysatay iyadoo dadka qaarkood noo sheegayeen in meelo dhul siman ahaa ay dooxyo waaweyn ka samaysmeen oon indhahayo ku soo aragnay waa hadayte waa halkii ay dadku ka barakaceen ama dadku sayo qaadeen muuqaalka wadarkaysan waa iskuulkii halkan laba galaas baa lagu dhiganayay halkan reerihii deganaay oo dhan wadarkaysan halka imika jirka ah ee biyamareenka ah masaajid baa ahaa halka hore iskuul hore ahaa waad aragtaan siday dhibaatadu halkan uga dhacday dhimasho nin iyo afartan geela weli ilaa imika meydkiisi iyo xoolihiiba lalaayo waxaan isleenahay un meelahan unbay kulley ku hoos jiraan dhirta hoosteeda halkan horeed aragteen waa ilmo yaroo meyda oo laga helay baa lagu aasay dee dhibaatada ka dhacday indhihiinaad ku arkaysaan hadday xukuumad tahay hadday qurba joog tahay hadday dadweynaha somalilan jooga tahay hadday islaamkaba tahay waxaan leenahay welibaba dadkii halkaa ka barakacayna waan idintusi doonaa halkaa imika degan yihiin bacadka yaallaan dhibaatada haysa waxay u baahan yihin wax allaale waxay la arka oo dhanba way u baahan yihiin rablcaalamiin sidaa xildhibaanku idii sheegay meeshan way hadiyta isagaana igaga aqoon badnaayo dee dhowr jeer yimid waa idinka arkayo dee way isbedeshay waxaweye meel lama degaanay noqotay dadkii waa laga qaaday iyo xoolihiiba waxa la geeyey meel halkana durugsan oon xalay seexanay halkan aynu joognahay waa hadayte halkii la odhan jiray ee masiibadu ka dhacday waa idinka arkaya dhulku siduu noqday dooxyada ka dilaacay ee badda ku biiray iskuulkii waa kaa naga dambeeyad arkaysaan muxuu ahay taangigii biyaha ee weynaayo dheeraan ma jiro kii kale ee taangiga ay fududaaye isaguna ee bahalka balastiga ahaa badda qaaday masaajidkii ma jiro dhulkii wuu iswada bedelay waa idinka arkaya xeebtiisa u eg tahay dadkii waxay u qaxeen meel halkaa dusha sare ah oo kulanka dhexdiisa ah halkaasaa wixii macaawimo dee loo helay loogu geeyey ilaa iminka waxay yaallaan meel bacada geedihii waad ogeydeenoo dabayshiibaa wada riday geed qudhahoo taagan oo hagaagsan ma jiro bacad bay dadku iska fadhiyaan waxa weeyaan kolley dee wixii gargaara ee dee ilaahay dadka ugu soo dhiibay waa loo keenay xaggan dowladda way uga timiday jamhuuriyadda somalilan xagga jabuuti macaawimooyin baa uga yimiday ta ugu daran iminka waxa weeyaan uun hooygii la geli lahaa harkii waayo waqhti xagaayana waa lagu jiraa bacad baa jira hanfi baa jira dee geed hagaagsanoo la harsado oo markaa ma garanaysaaye dee harkiisuun la hoos galaana ma jiro oo hagaagsan waxaan leenahay kolley dee qolyo yaroo dhowr guri oo yaryar baa maanta saaka meesha jiingada laga taagay dee waxaan leenahay dadkii kale ee hadday dee qurba joog tahay iyo hadday ummadda kale ee ilaahay dee wax siiyey tahayba wixii gargaara ee ay u heli karayaan dadka ah inay dee usoo gurmadaan oo ay usoo gargaaraan ilaahayna dee ma garanaysaaye ilaahayna wax khayr qabo oo kale cawil khayr qaba ha ugu bedelo sidoo kalena waxay si wada jir a u dhagax dhigeen wasiirka xildhibaanka iyo guddiduba dugsiga cusub oo ay yeelan doonto tuulada hadayta bismi illaahi raxmaani raxiim goobtanaan joognaay waa goobtii loo cayimay iskuulka hadayte ee laga dhisi doono waa kuwa odayaashii hay-addii wasiirkii anigiiyo xildhibaankiiyo waxaanu isla garanay in halkaasi aan maanta u dhagax dhignay iskuulkii hadayte oo halkaas ah banaankaasina noqdo banaankaasina noqdo halkii ciyaalku dee loogu kubadaha ku ciyaari lahaayeen waa astaantii u horreysayn calaamadayno annagoo ah guddida gargaar iyo gurmad ee ururka ramadna uu horseed u yahay insha allahu tacaala halka la gartay cuqaasha beeshu ay garatay inaa dhagaxa la dhiso iskuulka insha allahu tacaala ayaan annaguna aan kusoo dhoweynaynaa waxaan karayna oo dhan insha allahu tacaala halkaabaan yaan ugu keenaynaa kutubtii qur-aanka wixii diinta ku saabsanaa iyo wixii ku saabsanaa ee la dhiganaya insha allahu tacaala intaan karno hadduu la dhaahdo iyo wixii baaqa ka soo jawaaba ee walaala ee malqaaya ee qurba joogta iyo dal joogtaba waxa weeye aan lagu hadda odayaashii beesha hadiitan nahay waxaan garanay halkaa in iskoolkii loo dhagax dhigo saabaan isla qabanay annaga iyo xildhibaanadii iyo wasiirkii cadaaladda iyo ururkii rabad in bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin annagoo ku hadlaya magaca xukuumadda madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya mudane muuse biixi cabdi oo joognaa hadiite
سان هربا وشاقناي وحان كود دالينا إنا نسكول كار دسميسا قيب توقو إنا نقادنا هدو لاير هدو آنو قادنا بسيارج كا يبي بيها با شاالا سلو قود اقصا بدان عرضي دا وكبر براي قلاس كي تطبيات كتيري كوغو سرايا هديتي وكبر براي وحان دونينا مادام الساند كحيقا يقلين دوكسيقيد ايركي او دمينا يان إنو إن شاء الله أن رما يسترنو الدولة الحلقة حلقة إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقدم بنتنا وحاي سومرين وزيركا إيو وفتيقي سوبا دوكسيق عبدي قيدي أو دوفان دوشا كقادي كاسي أو أوبا هند يعتير بلاران ما دام ولغو ترفسحي أين سودو دهي وقتيقي لغو نغن لها دوكسيق داسي وانا كوان إيوغو كهضيا هل كان انتاقن هوا سكول كي عبدي قيدي oo duufantii isagana ay soo gaadhay oo dabaysha ka qaaday wax kale uma dhimin dabayshiin ba wax ka qaaday oo jingadii kullayde mar haday bila jingadii hayna wuxuu u baahan yahay repairing in lagu sameeyo oo jingadii iyo de wixii kale xaal xaalay ka dhiman ba lagu sameeyo waxaan leenahay maxay ay wasaaradii waxbarashadana waan tusayna xukuumadda waan tusayna wixii kale wax ka qaban karay oo dhan waxaan ugu baaqaynaa in magaaladaas ay la caawiyo oo lala soo gaaro waayo waqtigii imika fasax baa lagu jiraa goor dhow waxa furmaya iskoolkii waqtigii iskoolka furmaya marka sanad dugsiyeedkii baa furmi doona inay ardaydu ka hadhaan sanad dugsiyeedkana maaha dee insha Allahu sidii ugu khair badan yaan ka rajaynaynaa inay u dhamaato raxmaanur raxiim sidaad sawirka ka arkaysan waa iskuulkii cabdi geedi oo duufaantii deegaanka wada martay oo dhan magaalada laftigeeda wada arkaysaan oo jingadii way ka qaaday iskuulkii ay caruurtu ku dhiganaysana way idinka arkaya xukuumadda iyo shacabiga iyo dadka reer Soomaaliland ama qurbaha jooga ama gudaha jooga waxaan leenahay iskuulkaasi sanadka dambeeyeen caruurtu ka hadhine waliba siiba xukuumadda waxaan leenahay wixii loo qaban karaa loo qabto dhibtu ma yara oo meel walba way gaadhay xukuumaduna aad bay u dadaalaysaa laakiin haddana waxaan leenahay waa idinka arkaya nin fadhigaaga arkaya la dhiloma istaago intaasu maanu leenahay bismillaahi raxmaani raxiim halkan waa cabdi geedi oo duufaanta wada saameysay gaar ahaan waxaan joognaa dugsiga cabdi geedi waxaana jecelnahay in hadduu leeyahay ka xukuumad ahaan inaan wasaaradda waxbarashada la kaashano oo wax kala qabato ardayda dugsiga u socday sanad dugsiyeedka cusub ku bilaabmayo insha Allah isagoo dhameystiran oo hagaagay inay la bilaawdaan ardaydu saasaan rajaynaa asalaamu calaykum daawadayaal intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee guddoonsiinta deeqdii ay ku soo direen ururka midnimo ee walaalaha qurba joogta tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah waa aniga oo ah Badri Axmed Maxamed Badri Saqare iyo asxaabtii kala qayb qaadatay habaynta iyo hagaajinta barnaamijkani waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.